لدى دمجديد أيان وحير كتا طابان اينا دقيقة دا كوبان سيداد اوكتهين دمجديد واموريان قبسطي مدحتوية دا قرنك صوماليا واتوغو شرعييسان وارققحسا شرعييسان ارققحسا دا دورك كجرتا اياغونا ويوضا شقايستان شعبك صوماليا دو حانو قيان لايا بحان مغلا اي دمجديد او تري قرح داد اركتان صوشيغا اللهين الله دو يهي qarax aad aragteen damujidida u sheeginay walba aniga ina ay soo sheegtaan dhaanta iyo shacabka kale marka midaas iyada ah waxa weeye si adag baan u boorineyna waxaan aadeyna maanta dhacdadii maqokori fashilkii ka dhacay ee damujidid ayaan fiirineyna nin xawaadle ah ayaa magaalada muqdisho laga soo diray qarax loo soo dhiibay ninkaasi waxa diyaarad airport-ka aadan cabdi ka soo saaray isagoo qarxyadiisi wata mahad salaad iyo xasan sheekh maxmuud magaalada dhuusamareeb ayaa laga dajiyay bariyahan dhuusamareeb qulub qulubtu nayd oo ciidamo fara badan ayaa dhuusamareeb la yiri maarkayse ayaa lagu daabulayay oo shabaab la diriraayay waa awrkii oo caloosha laga raayay shabaab oo ku dhahay thank you shabaab oo ku dhahay shabaab aan la dirirayna ninkii dhuusamareeb isagoo qarxiisi wata haddana baabuuraa laga soo saaray meel la yidhaahdo muqokori afkeedaa lagu dejiyey muqokori buu galay ilaan waa nin xawaadle ah shacab inuu laayo shacabkiisi xawaadle muqokori waxaa degan xawaadle degan waa gobolka hiiraan shacabkiisi inuu laayaa loogu talagalay ilaahay amarkiisii maamulka ilaahay baa wata ninkii isagoo qarxi ku xirxiran maqaayad uu dhex istaagay aad loo fadhiyo oo dad badan uu layn karo uu isku yeerin karo ayuu markii dambe isu dhiibay dadkiisa wuxuu ku yidhi walaalayaal dhegaysta ani waa la isoo diray xamara la iga soo diray hadda waad arkaysaan fashilka moog dhuusamareeba la isoo mariyey in aan qarxiyo shacabkaygaa la ii soo diray la idhaafi maayo intaan idin qarxin lahaa waxa weeye waa isku kiin soo dhiibay waxaan rabaa naftaydana in la badbaadiyo qaraxana waa kan uu igu xiran yahay in layga furfuro dadkii aqoonta u lahaa qaraxa dadkii aqoonta u lahaa qaraxa ayaa ka furfuray ninkii isagoo macnihii aakhire uu isu yeerin rabo dad fara badanna uu rabo inuu galaafto ninkii hadda waa uu nool yahay dadkiisu isu dhiibay qaraxii waa laga furfuray isagana ma dhimanin shacabkiisana ma dhimanin yacni xawaadle caqli yeeshay buu ahaa dadkan waxay ka shaqeeyaan in dadkaaga una ay kugu dilaan adiga qof kaa dhashay unbaa laguu soo dirayaa shaqadooda ma ujeedaa waa fal argagixiso waay waa madaxtooyadii soomaaliya waxay u soo diraysaa macnihii xawaadle in la qarxiyo waxayna kuu sheegayaan al-shabaab ayaan la dirirayna bal adiga ma isqabadsii shabaabaan la dirirayna iyo haddana madaxtooyadiibaa shabaab qarax intay ku soo xirtay diyaarad ay ka soo saartay aadan cabde soo taariibisay qarax laysu soo taariibahay weliga ma aragta nimankan marka damuljadiid ama damulqushaash diintooda waa noocaasi dhiigga bani aadamka ayay sida faantada la cabaya oo ay u dhammayaan sidaasayna kursiga ku soo fuuleen haddana sidaasay ku saaran yihiin ninkii hadda waxa weeye kolley dadkiisa wuu badbaadiyey isagana waa la badbaadiyey kaaga sii daran kuwa sidaasaa waxay ku leeyihiin damuljadiid hadda waxay suuqa soo geliyeen dowladdii farmaajo iyo shabaabaa isku milmay marka ciidamadii iyo shabaabka hadda la kala garan leeyahay farmaaja macnihii shabaab keenay farmaajo ayaa shabaab intuu soo kaxeeyey dowladda soomaaliyeed ku milay xafiisyada geeyey marka shabaabka macnihii sababta aan uga adkaan la'nahay kulaha shabaab baa wuxuu isku milay ee farmaaja wuxuu isku milay shabaab ayee saasay ku sheekaynayaan baraha bulshada ay la fadhiyaan shabaab kale miyaa kuu dhiman mahad salaad haddaa aragta ma shabaab kalaa kuu dhiman xasan sheekh maxmuud haddaa aragta ma shabaab kalaa kuu dhiman fiqi haddaa aragta alcadaala oo igraan taliil faarax lagu tabo shabaabka kuu dhiman muxuu yahay meeshaasi qasiisiin baa degtay niman nacaladii ay ku degtay shacabka soomaaliyeed iyagana waa la imtixaamayo xaqii bay ka wacdeen ma ogtahay qabyaalad bay u durbaano tumeen
qofkaaga haduu qaldan yahay waa la qabtaa haduu saxan yahayna waa la taageeraa ma naqaano haddaan shacabka soomaaliyeed reer hebel miya marka walaalayaal horta fashilkaasaa dhacay dambo jadiid sidaasay sameeyeen mise gowaa xaalkeedu meel la yidhaahdo kutubaxoor oo ma arkaysee dhanka xeebta kaga beegan mise gowaa hadda aan idinla hadlaayo al-shabaab ayaa isku abaabulaayay shabaabkana waa shabaab ay ogyihiin xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad mise gowaa ciidan maa jooga anaa hadda kuu sheegaaye waxaan 30 ama 40 askari ka badnayn oo deegaankaa jooga ciidamada maadaama laba jeer meeshaasi lagu xasuuqay oo mahad salaad iyo ay shir qooleen taliyaashii hore ee ciidamada odowaa iyo biixi ayaa ciidamada ka soo saaray waxay dhaheen meeshaan inside job weeye way caddahay waan ogaanay ciidanka qaranka soomaaliyeed meeshaan in lagu laayo ma ogolin sababahaasi ayaana ka mid ahayd odowaa yuusuf raage iyo maarkaysa in jagada looga qaado haddaad ogtihiin haddii kale ciidanka markii sidaasi looga soo saaray askari ku hakadaa la waayey hadda meel lagugu dhammaynayo 1,200, 1,500, 2,400 wixii tagaba geb la siinaayo oo macnihii sirdoonka iyo madaxweynihii qarankaba uu rabo in la laayo ciidamada la yaabay lada wax ku hakadaa la waayey alaa xaasil hadda waxaan sheegayaa nimankaasi wacaysle ee meeshaasi jooga 30 askari miya 40 askari oo deegaanka ayaa hadda jooga meel kutubaxoor la dhahana shabaaba hadda isku abaabulaayay sida sirdoonkeena idiin xaqiijinaayo badaacadaha badana arrimahan ma sheegaan mise gowaana 4 jid baa gala jid wuxuu ka yimaadaa ceeldheer midna galcad midna hilowlagaab midna wuxuu ka soo galaa meeshan hadda la isku diyaarinayo xeebta quseeya waxaan rabaa inaan sheego marka waxaan doonayaa inaan sheego nimanka meeshaasi jooga oo wacayslaha ciidanka 30 ama 40 ah deegaanka u dhashay nin la yidhaahdo cumar baa taliyo u ah oo hoggaaminaya cumarkaasi marka muxuu yahay waxyaabaha duuganaan idiin sheegaa cumarkaasi nin xasan sheekh maxamuud ay isdagaaleen oo hadda ka hor uu ku yidhi sidaan qarannimo kuma socotide saaxiibow ma arkayse macnihi ummadda soomaaliyeed tartiib u hoggaami ama kursiga ka deg ka leexo ummaddan qabyaaladda aa ku wadid iyo isku qataaridda oo wacaysla u dhashay oo cabdiraxmaan saleebaan ah oo la yidhahdo cabduqaadir oo shiiq oo laga ducaysto ninkaasi ayuu la dhashay ninka ciidanka meesha jooga alloore marka ciidankaasi in la laayo uuba rabaaba xasan sheekh maxamuud cuqdada u qabaa cabdiraxmaan saleebaankuna hadda waxaa weeye xoogoo dhaqdhaqaaqay leeyihiin ganacsi waxbay leeyihiin marka nimankaasi in dhulka lala jaro oo la baabi'iyo xasan sheekh maxamuud wuxuu rabo waayaba see i dhihi kartaa aniga soomaaliya wanaag ku hoggaami qabyaaladda jooji see i dhihi kartaa marka meesha horta waxyaabaha socda dadka ma oga dadkan koray iskala jiraan laakiin shaqo iskuma leh tareeddisha waa taqaanaan yaa wacaysle saraakiishii ugu waaweynaa tareeddisha iyo ninka la yidhaahdo gacmo dulle iyo xamar ay isku soo shubeen waana deegaankaasi mise gowaay bay ka soo jeedaan may aadaanoo xorayaan maya ma aadayaan maxaa yeele waxa jiray ogyihiin kaaga sii daran haddana saasay tahay waxay ku dhahayaan annaga deegaanadeen annagaa xoraysannaye raxaweynay dhulkiina xoraystanno garab hana weydiinina annaga dhulkiina aa xoraysatiina ma xoraysatan hadda waaya kaaga sii daran gacmo dulle wiilkiisii foorfoor ayaa la yidhaahdaa garas bandiire iyo dhulkan ururka joogaa loo dhiibay wuxuu kuu sheegayaa shabaab baan shabeellada hoos kala dagaalamayaa war adiga mise gowaaydaadii hadda kutubaxoor meesha ay ka soo jeedid gurigaaga mandheertaada meeshay taallo xuduntaada meeshay ku duugan tahay macnihi kutubaxoor hadda ciidamaa isku diyaarinaayo ani marka mararka qaar digil iyo mirfulo waxyaabaha loo sheegaayo waan la yaabaa war nin gurigiisii macnihii xoraysan waayey yaa baa wuxuu ku leeyahay deegaankaagaan xoraynaya isbaarana uu ku dhiganaya magaca dowladda isagoo wata marka caqligu ha koraan leeyahay shirqoollada damujidiid waad u jeeddaan qaraxyada ayay soo tahriibinayaan way soo sharciyaynayaan diyaaraday soo saarayaan macnihii in shacabka soomaaliyeed la baabiiyo ayay ka shaqaynayaan waxaan leeyahay 1 August maalinta sanad guurada puntland hambalyaan leenna annaga haddaan nahay warbaahinta SMC waxaa weeye haddii nidaam uusan idiin dhisnaan lahayn maantay meel walba ayaad qaxooti ku ahaan lahaydeen
meel walba waa ku dhibanaan lahaydeen matalaad ma aydan helen waa la idin ku tuman laha marka abdullahi yusuf ahmedna u duceeyay adinkoo diidan qaarkiin ayuu maamulkan qasab ku dhisay qaarkiin ba ka soo horjeeday waa la og yahay xabadii ka dhacday laakiin maanta abdullahi yusuf aqir u jira idinka u ahay nidaamkii uu dhisay baad macnihii maanta harsanaysaan marka kowda agoost waxaanu leenahay hambalyo cududdiina waa soo bandhigteen hawsha ha socoto laakiin daarooda idinkana waxa idiin sheegaynaa yaa dulmiga joojiya oo ma arkaysa soddonkii sano ee u dambeeyey digli iyo mirifle taakaa ku hayseen dhulka digli iyo mirifle ayaad axmed madoobe ku taageeraysiin oo aan soomaaliba ahayn oo macnihii etoobiya ka soo jeeda joojiya idinkuna waxaan sidaas u leeyahay daaroodka oo dhan dhulbahante toban xildhibaana macnihii uu kaga jiraa meesha la yidhahdo axmed madoobe maamulkiisii hal guri kuma lahan hal degma kama degana dalkuna waa federaal adinkana macnihii laascaanood diinni in laydinku dulmiya ma ogolidiin marka axmed madoobena dulmi ha ku taageerina haddii dulmi aad ku taageertaan dulmiga idinkuna guriyiinu idinku soo gelaya xaqu waa inuu xaq ahaadaa halkaasaan ku soo goynayaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo daaroodku ha guulaysto hawiyaha ha guulaysto xaqa jecel digli mirifle ha guulaysto xaqa jecel dirta sidoo kale xaqa jecel ha guulaysato danwadaag ha guulaysto may iyo maxaa magaca sibanna aan guulaysanno waxba kama qaba jannada dhammaanteen inaan wada galno maxaa yeelay jannada ma buuxsanta laakiin naarta way buuxsantaa dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qaba maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheeryahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftaan laysu dhiibayay laysma siinay oo life kaasoo idinkaga imaanaya macedonia firdowsa